waxaan goostay inaan iska casilo gudoomiyadii aan ahaa ee gudoomiyaha kaambeynka xisbiga kulmiya sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii waxaan caawa halkan ka cadeynayaa inaan labada xubnood ba iska casilay sababo jira awgood waxaan halkan ka cadeynayaa inaan labadii xubnood een u hayay xisbigii kulmiye iska casilay waxaan ku dhiiranayaa moral aan hayaa barbarkayga maanta la fadhiyaa intan iyo in badan oo kalena nagu ognahay anigoo ah cabdicasiis diiriya daahir ahna gudoomiyaha guddiga kaambeynka doorashooyinka ee xisbiga kulmiya waxaan goostay inaan iska casilo gudoomiyadii aan ahaa ee gudoomiyaha kaambeynka xisbiga kulmiya sidoo kale waxaan iska casilay xubinnimadii sababo badan oo jira awadato kadib markii aan ku waayo xurmo wanaag wada shaqayn iyo in la ii maleegayay in aan ku fashilmo kursiga la ii dhiibay waxaan go-aansaday markii aan maskaxdayda la kaashaday inaanan wadi karin hawshaas waxaa dhacday berigii dowladda hore ee soomaaliya burburtay in nuu wasiirka ahaa markaas uu yidhi ciidamadu ha isku dhiibaan jabhadaha maanta waxaa loo yimid xukuumaddii matalaysay xisbiga kulmiye uu hogaamin musharix waxay yidhaahdeen beelihii guddigu ha isku dhiibo aniguna waxaan ahaa gudoomiyaha guddiga kaambeynka oo 30 qof maamulaya shaqaynaya 20 cisho qorshayaal iyo howlo lahaa ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf intaba waan ku waayay anu xoolo kama doonayn laakiin waxaan rabay in aan political practice ku sameeyo markaan aan ka waayay intaasba ay soo gaadhay in kursigii iyo maamulkii iyo nidaamkii waxaa shakiga galay inuu xisbigu doorasho galayo in kale sidaa awadeed fashil kastoo yimaadaay intii aanu magac qaadi lahaa maadaamaan ahaan gudoomiyaha kaambeynka xisbiga kulmiye gobolada awdal iyo salal waxaan go-aansaday inaan bartaa kaga tugo caawa wixii ka dambeeyana aanan xisbiga kulmiye shacabka soomaaliland aana igu haleynin arrinkaa qodobka labaad i raacsan waxa weeyaan maanta sidii ay sheegeen odayaashu iyo siyaasiyiinta iyo wasiiradu waxay nin walba reerkiisa ha ku faylo anigu reerkaygu inta badani kahabay ahayd waan diiday inaan mabaadida aan kala dhex galo laakiin dintu waxay ugu qasbaysaa inaan maanta wixii ka dambeeya xis ururka ka ahay aana dhisayo xisbiga kaas isbahaysigiisa taas adigu ogaanaysaan xisbiga kulmiyana waxaan leeyahay nasiib wanaagsan anigoo hinde maxamuud tabeeca ahna ahaana xisbiga kulmiye garabka haweenka gobolka awdal ahaana maxaydaana guddida kaambeynka waxaan caawa halkan ka cadeynayaa inaan labadaa xubnood ba iska casilay sababo jira awgood horta soomaalidu waxay tiraahdaa nin weyn iyo naagu malosise wuxuu arkeen uma sheegaan ma jecli inaan waxyaaba badan sii dhex galo odaygaasina waa oday abtigaya sharaf iyo karaamu iga mudan yahay aqalkayga waxaan laba kabood oo buudha uga dhexidhay inaan garab joogsado oo halka uu doonayo intii karaankayga aan gaadhsiiyo oonu ololeeyo waanunu ololeynayay laakiin waxaan ka dhaqaaqi waayey waxa weeyaan dad badan oo hawshaydi igu dul haysta oo ii madax banaanayn waayey isaguna sharaf iiga mudan yahay laakiin in badan oo isaga ka sokaysa oonan halkan rabin inaan ka magac dhabo ayaan dartood isku casilay oon xubinnimadkaygiina uga tegay waxaanan go-aansaday inaan isbahaysiga ku biiro ururka kaah iyo xisbiga wadani gudoomiyaha maaliyadda gobolka xisbiga kulmiyaha qabanqaabada guddidana aan ku jiray waxaan halkan ka cadeynayaa inaan labadii xubnood u hayay xisbigii kulmiye iska casilay sababo jira aawadood shaqadayadiioo naloo diiday inaan u madax banaanaano guddidii qabanqaabada guddida imika shaqooyinkeedii oo nalaga hor istaagay wax madax banaani oo nala siin waayey aawadeed baan iska casilnay halkaa walaalahay ay garteen ay ku biireen baan aniguna ku biiray
cududeedii isbahaysiga ayaan ku muujin doonaa insha Allah bismillaahir kariim xisbigana isagaan ugu talagalin oo loo inuu galo anagu intii qaybteedu waanu dadaalnay isaga ayaan rabin inuu wax iska dhigo wax kasta oo nagu farageliyay idna xuma iyo aflagaado u sheegimayno garabkayaga anaguna halkaas aan ku shaqeynaa insha Allah guul waxaan ku faraxsanahay in gudoomiyahaygu ku dhiiraday inuu isagu soo xilkii weynaa haya oo baneeyo xubinimadii iyo xilkii u hayibe taas aanu runtii dhiri gelisay hablahayga sharafta leh hinde iyo hibo runtii miisaanka ay leeyihiin aan anaga iyo inta og yeelahaynaan dareemkan qiimaha ay gobolka iyo hawsha maanta loo baahan yahay ay ka tari karaan wax sharaf weyn iyo karaamo iyo wax lagu faano iyo ah inay garab fadhiyaan runtii kuma dhiiradeen hawshani haddayna gabdhahaygu garab fadhiyin oo ayna igu garab istaagin oo ayna ila qaadan waan ka tashanay waan rogrognay waan isweydiinay dhinac walba waan ka egnay anagoo badan meesha aan laga bixi karin diiniyan iyo sharciyan waa diinta islaamka diinta islaamku ma leh meel laga baxo waxaa la qofkaasi uu ridoobay qofka diinta islaamka baxa dimuqraadiyadan yareen dhoodhoobana miyaa dee kulmiyaan ahay uun naftu kaaga baxmaysa eh salmaan alfarisi baa jiri jira asxaabigii weynaa kolba waa kii meel istaagayay baadhayay runtii isagoo nebi maxamed raadinaya ciise asalaam iyo nebigii dhabtaa raadinaya ilaa yurub ilaa eeshiya intaasoo meelood buu soo maray ilaa uu madiine yimaado oo calaamadihii madiine iyo timirtii iyo wixii uu ogaadana ma istaagin noloshu meel taagna wuu laguma odhan meesha la taagnanaya waa diinta uun way diintu male meel laga baxa male dalaaqa ugu adag waxyaabaha yani haddii caqdi la furayo dalaaqa ugu adag ama guurka diinta islaamka waxay diimaha kale ee katolika iyo orthodoxka iyo kaga fiican tahay ay kaga wanaagsan tahay dalaaq bay leedahay yani intaasoo caruur ay naga dhexeeyaan laakiin haddaad isku fahmi weydaan nolosha aystu saarnaa nebi ilaahi subxana watacaala war xisbiga hedel baa naga galay fikir baa naga galay annagaa jeclay inaan riixno waana la ogaa annagoo moral ahayn inaan sacabinayno heesayna duwin laakiin waa ka istaagnay waxaa cuntada loo cunaay waa abateed wey abateed baan weynay waan dhaqaaqi kar weynay bini aadamka daafic baa dhaqaajiya moral baa dhaqaajiya waan weynay dad bilahantiya manihin waa la yaqaanaa dad dhibaato dhaqaale iyo manihin ama duruuf haysan oo la odhanayo yani meel bay wax ka maaha arrintusa maaha mustaqbalka qofkaad dhisayso waynaad horta ku qanacsan tahay waa dhowid meel baan anigu musharaxa ciraan booqday wadaadka abtiga ii ahee sajin iyo familigeygaan qaadi kari waayey culays badan baa fuulay waan soo noqday haddana waan markaan arkay wixii waxaan ka qanacsanahay inaan ku dhiirado oonan joogi karin meel aanan habi ku hayn waqti shaqa lagu jiraa waxaan rabaa inaan shaqada hore ka galo nagistaagayo waxaan ku qaadanayaa inaan iska casilo xubinnimadii kambeynka xisbiga kulmiya dhowaan maxamed kaliin axmed noo magacaabay gudoomiyaha xisbiga waanu mahadcelinayna runtii anigana mar horena wada shaqeyn hore naga dhexaysay waxaan ahaa xogeyadii gobolka 8 sano soo wada shaqeynaynay isagoo oday xurmale runtii oo afkaaban oo runtii oday qarana wey laakiin waan kala leexano bay bay baan leahay abtigay saajin iyo maxamed kaahin iyo madaxweyne musabixi oon dhowaan aada isku barannay ixtiraam gaarana aan u hayo oday qaranna waxaan ku dhiiranayaa
مورنا هيا بربر كيغا مانتا لفرديا انتن يا ام بلان او كرنو اوني ان يو غرفريا ان مرشحا مدحوين النملة عبد الرحمن ارفو كوديسي دونو بدون شروط مدحوين كحوين كان كوديسي دونو محمد علي عبدي حسب النملة ان جارسين دونو حسب وبس كحسبي وبس كحسبي ارما هاي مكابي حسبي كا ومحمود حاشا عبدي يا عبد الله ابراهيم هباني اي اوكا سريان يا ملاحكا او بلان كربوغا نغندونا تدوى غالي كروى غوزي كران هاي تدوى هونتين كران هاي تدوى سامي كران هاي غوشي نوي في سنتو غرون كي كبدو دحتالا هل كان كايارنا ولا اركي وحانا غدا حيا حسبي كرميان احترام ان بدن با كو سو شقيناي رمتي فرونتير وحنا لنا ان كان قومه لانو الميدان واسع ميل فدي ماين عرون ماين شقوين كسودان قيب كلينا